badan labaatan sano Soomaaliya waxa ay la daalaa dhacaysay colaado hubaysan abaaro joogto ah iyo horumar la'aan kuwaasi oo adkeeyay in la bixiyo deymaha maaliyadeed ee dalka lagu leeyahay maaliyadda dalku waxa uu ku tiirsanaa oo kali ah deeq-bixiyayaasha caalamiga ah in ay ka kaalmeeyaan baahiyaha maaliyadeed hase yeeshee Soomaaliya waxa ay dhowaan meel marisay miisaaniyadda 2018ka taasi oo lagu qiimeeyay lacag dhan $2.4 million. Tani waa tallaabo wanaagsan oo ay uga soo baxayso waajibaadkeeda si ay u bixiso deymaha shisheeye kuwaas oo haatan gaaraya $1 billion. Miisaaniyaddani waxa ay dalka u suuragelinaysaa inuu la jaanqaado halbeegyada hay'adda lacagta adduunka si ay dalka uga hirgeliso barnaamijka kormeerka shaqaalaha kaasi oo horumarinayo dadaalada dib u dhiska dhaqaalaha dalalkana ka caawinaya in ay sameeyaan diiwaanka lagu kurgalo miisaaniyadda maaliyadeed iyo dib u habaynta. Horumar laga gaara qaybtan waxa ay ka turjumaysaa in Soomaaliya ay ugu dambeyntii isku filnaan karto hashuur dheeraada ururiso ayna awoodo inay dhaqaale ka hesho hay'adaha maaliyadda ee adduunka. Dib u eegista xigta ee horumarka Soomaaliya waxaa la samayn doonaa 2018ka haddii ay Soomaaliya ku guuleysato higsigeeda waxaa u fududaan doona arrimaha soo socda. Soomaaliya waxa ay maalgelin iyo deymo ka heli kartaa hay'adaha dhaqaalaha halkii ay ku tiirsanaan lahayd deeq-bixiyayaasha. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay awood u yeelan kartaa inay suuqyada caalamka ka amaahato lacag ay saaran tahay riba la dhimay. Haddii ay maalgelin iyo suuqyo hesho, waxa ay micnaheedu tahay inay sare u kacayso rajada laga leeyahay in la helo dugsiyo dheeraad ah, isbitaallo iyo kaabayaasha dadweynaha ee aadka loogu baahan yahay. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa uu madaxda dalka ku boorinayaa in ay hubiyaan in guul la taaban kara la gaaro ka hor dib u eegista soo socota. Waayo waxa ay saameyn ku yeelanaysaa dhammaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadeed iyada oo loo marayo wada hadal ay dhammaan qaybaha siyaasadeed ujeeddo mid ah ay isugu yimaadaan si ay gacan uga geystaan xasiloonida dhaqaalaha Soomaaliya. Haddii tani lagu guuleysto xasiloonida maaliyadeed waxa ay soo jiidan doontaa maalgelinta gaarka ah iyo kuwa dadweynaha kuwaas oo dalka ku hagi doona wadada soo kabsashada iyo isku filnaanta. Tanina waxa ay guul weyn u noqonaysaa Soomaaliya.